imi gareerku waa guuri laha awrkayagu waka geel looma helno hal malihin wax dhex ka gaajaka saalu leel reer kaliima ka wuxuu baliyo lagu soo xararay doonge agar soo xaya hagaa wadilo dhufana ka war radilo dhufana faani mayno maga shaalu jiilaal ka u dhaameen in hataan u dhufaan iyo wad khaldan tahay wax xiliga ka saar dada dada waa laga saar waa laga saar waa laga saar waa laga saar hadda dawladnimada iyo dadka guudna ka mudan kuma taasi kara qara ama ka taayay kara imika uu ka wawlo yaabsana sidaas uu baan hortaagan leh oo ka waa saas uu buu doobay 42 ka saxay oo gaamaan ku hayna oo taas oo muslimki yahay leeyahay ajo bare akhra joogna dhex galo yar idin ah wallahi al-aslo wal-was waa waxa ay baaleen sidii ay u baaleen sidii
Maqal baa loo dhaamin. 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 Maqal baa loo dhaamin.